xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland wali waxaa hor taalla miisaaniyadda oo ilaa hadda mudanayaasha aan dhaafin. Dadka qaar ayaa u arka in miisaaniyadda la siyaasadeeyey. Haddaba bal xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, ayaan jecelahay bal arrintaa waxa uu ka oranayo in aan wax ka weydiiyo. bismillaahi raxmaan raxiim. Badri, aad baad umahadsantahay walaalo. miisaaniyadda sida sharciga adeed xukuumadda dhexaa soo diyaarisa golahuna aan sixin buu kuleeyahy kole, laakiin sanadkaba yaro daahday oo waxaa keenay inaan qayb waxa ka habsan markii hore ku yimid diyaarintii xukuumadda oo waqti dambaa la keenay. xagan markii soo gaadhay lafteeda xildhibaano fareeshay la kulanto, nin waliba deegaankii laga soo doortay, arrimo siyaasadeed howlo badani ay isugun yihiin, markaa in dee faraha loola tago oo shaqo badan laga qabto ayay noqotay. laakiin kolley qodobka ah inay siyaasadaysan tahay dee weli lama odhan karo, waayo weli waxa gacanta ku haya guddigii dhaqaalaha may soo gaadhinba golaweynaha lama horkeenin, lagamana doodin. markaa maadaamaan weli laga doodin golahanaan la horkeenin, markaasaan wax ka odhan doonaa. laakiin kolley habsankeeda qayb waxa ka ah in xildhibaanada lafta xildhibaano cusub yihiin oo aan weli daalin. xildhibaan hadalka dooda badan dhaliyey ee kasoo yeedhay xildhibaan Guruuje ee la xidhiidha isku dheelitirka dhinaca ceelasha la qoday iyo biyaha iyo arrintaas, sidaad u aragtaa? midi waan saxayaa, 503 ceel ee xildhibaanku uu sheegay miisaaniyadda sanadkan maaha, waa wixii dalka laga qabtay oo dhan intii dalku jirayba. wixii ay hadduu ceelal ingiriiskii noo qoday, wixii ay dowladdii kacaanku qoday, wixii muxuu ahaayey xukuumadihii kala dambeeyey Soomaaliland ay sameeyeen, waa 500 iyo xoogaaga ceelasha Soomaaliland oo dhan. markaa sanadkan maaha miisaaniyadda ay ku jiraan, ee waa wixii soo dhammaystirmay soo samaysmay oo dhan. taasina marka laga hadlayo dee isu dheelitirkii oo sidii cadaaladdu yihiin, baaritaan bay u baahan tahay in la ogaado 503 ceel xaggee ku yaallaa. laakiin anigu intaan ka ogahay waxa weeye, sanadkan waxaa ku jira ceel biyood ceel dheera iyo dhaam intaba marka laysku daro 10 ceel kama badna ama 10 ceel biyood kama badna. markay sidaa tahay, dadka horta si saxa markay u fahmaan waxa doodu ay tahay ayay dee ka doodi karayaan. anigu shalay waan arkayay dad badan ay la soo xidhiidhan way weydiiyeen, 510 ceel, 503 ceel, 510 ceel miisaaniyadda ku jira. sidaana maa kuma jiraan miisaaniyadda, miisaaniyadda waxa ku jira 10 gaari sanadkan. laakiin wixii sanadadii oo dhan kusoo jiray 12 sano kulmi haystay, intii udub haysatay, wixii ka horreeyay dowladii hore noo qodeen, waa wasaaradda biyo maxay maanta gacanta ku haysaa? wax dad qoteen, wax hay-ado qodeen, wax lagu caawiyey. xogta horta iyadu waa taas. waxaa timi arrimaha maaragtay deegaankan bariga Hargeysa, daanigii xildhibaanka waa nalaga doortay, runtii dayacnaani way jirtaa, deegaankuna dee tabasho badani way jirtaa oo lama wada gaarin halkii la doonayay. laakiin waxaan is leeyahay, 30 sano Soomaaliland jirtay, dee sanadkanaba dhaqdhaqaaq laga sameeyo wax laga qabtay weliba xagga biyaha. 2009 waxaa jiray dhaam weyn biyo xidheena oo dowladii hore kacaanku ay ka sameeyeen, wuu dayacnaayo intii lagama cabin sanadkaa ka hor lama dayactirin, dayactir ballaadhan oo dhaam u dhigmaa lagu sameeyey. muxuu ahaayey, waa marka Sabwanaag oo qur-aan ka hadlo, xarunta degmada Sabwanaag sanadkii 2012 dhaam weyn oo dhammaaday baa jira oo iminka ku yaalla. ceelkii riige bandar wanaag oo isagana la kiciyey oo markii hore fadhiistay, inkastoo isaga hore loo qoday oonay dowladdu qodin. dhaamam kalaa jiro dadka deegaanku sabaabuleen, qaar ay hay-ado ka qodeen. waxaa jira muxuu ahaayey dhaamam kaloo fara badan iyaga deegaanka Sabwanaaga, sida Maxamed Daawuud, muxuu ahaayey Ismaaciil Yuunis, lama tirin karo. dee way jiraan iminka miisaaniyaddan iminka taalla Sabwanaag waa degmo dhii ah, gareerka degmadaana lagu qiimeeyaa miisaaniyadda degmooyinka helaya. degmooyinka dhiidee gareerkeeda degmooyinka ugu roon bay ku jirtaa, iskuullaa ku jira, la dhisi doono, qaar la dayactiri doono, qaar la kordhin doono, mashaariic kale horumarinado badan baa ku jirta. kabka degmooyinka, degmooyinka ugu roon bay ku jirtaa. dee dadka aqoonyahanka ee deegaankan u dhashay kasoo jeeda, annagu waxaan marka soo taaganay sidii deegaanka loo horumarin lahaa. waxaan soo jeedin lahaa horta inay miisaaniyadda akhriyaan, intay Facebook akhriyayaan, buugga si fiican u akhriyo, waxaa ku qoran si fiican u eega, ka soo saara degmo waliba waxay heshay.
Soomaaliland hadda waa ogtahay mudane buuq badan wuxuu ka taagan yahay arrintii furista ururada siyaasadda arrintaas sidaad u aragtaa hortaadu arrintan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka soo socda horta dee doorashada waqtigeediiba lama gaadhina waxaynu ku jirnaa muddo xileedkii caadiga ah xukuumadda imika jirta loo doortay marka xilligeeda gaadho ilaa hadda wax muddo kordhin oo madaxweynuhu sheegayna ma jirta lamana gaadhin filina maayo madaxweynuhu muddo kordhin codsaday mana codsan haddii se dee duruuftu keento dee waa loo kordhin doonaa duruuftaasaa kordhinta keenaysa raggii ka horreeyeyna loo wada kordhiyo dee waddo la soo marahay ee waddo cusub maaha tan article 14 waxaa lagu sameeyey xeerka wax ka bedelka lagu sameeyey taa anagu wax ka bedel kumaanaa samayna golihi naga horreeya ku sameeyey madaxweynuhu inuu soo celiyo xaq buu lahaa xildhibaanadu un bay ka hadleen waqtigii madaxweynuhu kusoo celiyey maadaama xeerku dhaafay xeerka waa muddo dhaaf oona dhaqangalaysa ahay nagu dhaafay runtii waa la siyaasadeeyey xeerka xeernimadii si looma dayn waa la buunbuuniyey golihii khilaafaa laga abuuray sharciga sharci darada waxaan maqlayay mar badan khudbadaha dambe xisbigayga mucaaradka xisbiga lamidka kusoo noqnoqonaysa sharci darada hala diido dee sharci daradu sharci darra waa sharci dar meel kastaa taalle markaa sharci darru maanu diidnay xataa xildhibaanadeedii diiday in xeerka aanu saxeexno in xeerka aanu muxuu ahay golaha lagu soo celiyo mashruuc sharci laga dhigo sharci darrayna tun baanu arkay markaa sharci darrada laftigeen laba weji loo yeelin sharci darradu hal weji ha yeelato meel ha wada marto markaa sharcigii markii golihii si fiican una ugu kala bixin dee maxkamaddaanu geyno meeshii kale sharciga ahayd ee sharcigaa ka garnaqaysaya 2022 haddii doorasha dhici weydo waxaanaa dhacaya waxaanaa dhacaya waxba dhici maayaan somalilan iyo kursiga la waayadii somalilan baa qiimo badan dadku inay shaqaysaan ummaddu waxaynoo soo dooratay un dintooda ka talino daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan jamaal aadan diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan anigoo betri koosaara ayaa waraysigaasi ka qaadayay